waxaan ku bilaabayaa ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo maanta dad caraysanaya ay barnaamij rabshado watay dhigeen waxay galeen xafiisyo ka mid ah kuwa maamulka iyo kuwa kale oo magaalada ku yaala ee dabeytana shacabka caraysanaya waxay isku dhaceen ciidamada bileyska hadaba ee khasaarihii dhacay oo dhimasho iyo burbur isugu jiray ayaan khadka telefoonka ee magaalada laascaanood waxaan ku wareystay meeyarka magaalada Cismaan Suleyman Jaamac haddii loo sidoo kale tahayba magaalada laascaanood xaaladdu inta weli way soo hagaagaysaa ma garan dowladena waxaa jiray adigu jiray qorshaysan oo dhowr jeer ka dhacay magaalada dad mudaharaadayaal oo leh dilalka qorshaysan ee aan cidna loo hayn waa in laga jawaabayo maamulka wax ka qabta iyagoo hawsha lagu jiro ayaa waxaa dhacay dil nin boolis ahaa iyo booliska kale oo adigu midhaha intuu adarjiga sameeyey adigu booliskii la soo qabto oo nin boolisa intuu adigu halkaa xabad kaga dhacday intaasoo dhintay intaasaa iskaashatay markaa mudaharaadka waa isdegelay markiiba marka maanta ninkan boliska la dilay haa maanta uu dhimanayaa xilligii mudaharaadkii kale lagu jiray ee dilalka qorshaysan iyo dilkiisiba isku beelmay way iskaashadeen labada arrimood dabeedna shacabkii baa gadooday waxay qabsadeen saldhigii dhexe hawlaha guud ay xoogaa iyaguna jijigili geysteen gaari waa gurtay dabeedna dagaalkaasaa dhacay mid kale booliisa isla dhintay labadiina waa dhaawacmeen sidaa darteed markii intaa ay dhacday ciidamada militariga oo qaybta todobaad layaahdo ayaa adigu ammaankii gacanta ku dhigay saldhigii qabtay haddii magaalada hadda way kala degan tahay dad magaalada nagala soo xiriiray waxay sheegeen in ninka la dilay uu dilay askartii uu watay taliyaha ciidamada somalilan maxaa ka jira taliyaha qaybta adigu askar la socotay ayaa xabad kaga dhacday si uu degdega uusan isaguna dee midhaa ku tala gelin isagaa qaaday ninka dhakhtar geeyey oo aad uga xumaa oo la joogay oo dul fadhiyey intii uu dhimadaya xitaa marka xaaladu qadir ku dhacday bay arrintu ahay laakiin arrin la oran karo taliyaha qaybta ayaa si toosa u geystay inay tahay ma qaban waxaad tiri mar dhaweyd dilal horaa dhacay oo dadku ay ka caraysnaayeen oo ahaa kuwa qorshaysnaayen dadka qaarkoodna waxay leeyihiin maamulkii somaliland waa uu ka seexday wixii hore baaritaanadii aad tiri waa sameynay maxaa idinka soo baxay ma jireen baaritaano la sameeyey baaritaankii waxna waa la sameeyey waxbaa la hayaa waxna waa lagu daba joogay xoogaa anigu dawaadyad moodaa in halka aanu qaar iska yaraaxayn waanu dagaalaynay oo meeshu waxay ahayd kulley ee dhibaatada adinkoona ka jirtaa mid walba ka jirto oo aan la qabnaa dinalkaa qorshaysa kulley waa tahay waxaad sheegtay in khasaare dhacay oo dadkii banaanbaxa iyo mudaharaadkeeda dhigayay ay hanti burburiyeen maxaa taa nooga sheegi kartaa waxay geysteen gaari ay digeen oo qaybta booliisku lahayd saldhigyadii iyo alaabay jijigeen way jirtaa dabadana hadda uun xaaladda ciidamada militariga gacanta ku haya iyo diliduna way saxantaa cid marka loo qabtay iyo cid rabshadahan loo aanaynayo ama boliisku ay xirxireen ama la qabtay ma jirtaa maya maya hadda xaaladii kala dejintaa lagu jiraa dadkuna waa la kala dejiyey dhibaatadu waxay ku timay tii hore ninka hore dhintay iyo dambeba kolley dowladduna ciddii usoo bistay annana hawsha halkan iyo booliska waa lagu jiraa arrimahaasna dib baan kasoo sheegi doonaa insha allah hadda marka xaalada guud ee magaalada laascaanood see tahay waqtiga kan wey degan tahay xaaladdu way degan tahay aad bay degan tahay nabadgeliyadu ciidama militarigaas jooga ciidamada booliisku waa joogaan qaybahooda kale saldhiga uunba hadda uun shacabkii laga saaray oo ciidanka militariga la wareegay marka tallaabada idiin xigta maxay noqon doontaa marka dadka aad doonaysaan inaad ku dejisaan ood ku qaboojisaan tallaabada idiin xigta waxa weye nabadgelyada in laga shaqeeyo dadka aan ku dejinno xasiloonida cid kastoo wax geysatana aan laga hadayn inaad daba joogo meyarka magaalada laascaanood cusmaan suleymaan jaamac oo iga warramayay rabshadihii maanta magaalada ka dhacay dadweynuhu ay dhigeen